sheego nin saaxiibka Istanbul shalay ilaa Afriin soo diray wuxuu yiri maanta meesha adiga ugu matal marka waxaan ku yiri kuma matali karo shirki waa soo dhamaaday waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda goboleedyada runtii kaalinta weyn ay ka soo qaateen kana qumuliyeen safarkii dheeraa ee lagu jiray doonta ku aadan qabashada doorasho raalli la isaga yahay xilligeedana ku dhacda runtii oo ka soo maraatoonkaas oo ka soo bilowday Dhuusamareeb 1 Dhuusamareeb 2 Dhuusamareeb 3 kuna soo dhamaaday magaalada Muqdisho runtii sabar badan iyo dulqaad badan iyo xeerin badan ayaa loo soo maray marka aad iyo aad aan u mahadcelinayaa madaxda dowlad goboleedyada marxalad adag ayaa dalka dhaafiseen runtii aad u soo istaagteen danihiinii iyo howlihiinii aad u soo dayseen in Soomaali si nabada xilliga kala guurka ay uga gudubto dad badan baa sahlada kala guurka xilli sahlan maaha Soomaaliya wuxuu ka mid yahay marxaladaha ugu dhibka badan xilliga kala guurka sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka asagana inuu ka tanaasulay muddo-kororsigii oo ku jiray oo u tanaasulay danta dadka Soomaaliyeed asagana waa u mahadcelinayaa runtii waana ku mahadsan yahay tanaasulkaas uu ka sameeyey muddo-kororsiga ninba dhowr fariin la ii soo diray waxaa la yiri muddo-kororsigii aad ka soo horjeedeen raggiina mucaaradka iyo xisbiyada ama haddee idinku hadda leen rabeen la arkaa markaasaan oday cabdi qaydiina la kaftamo waxay oday cabdi haye muddo-kororsi ma sheegi rabnaaho dad badan ay siiri shirka ama muddo-kororsi la isku warsadaaho oo la yiraahdaa 6 bilood laguma filnay xoogaa bal hana loo kordhiyo marka ma cajiib oo sheeg wuxuu yiri ninba xogaa yar oo raashina loogu soo riday meel aan aad u badnayn aad u gaajisna gaajo xun oo haysa markaas ay warawdu bilaysanayo inta raashin ka cunay wuxuu yiri meesha waxa aniga shaydaanku kala dhiman kuma jiraan marka waxaan leenahay si kaftan oo sheegay waxa ku kala dhiman annaga iyo dadka muddo-kororsiga ka cabsanaa meesha ma yaalaan waxaan rabnaa doorasho xilligeeda ku dhacda waqtigeeda la qabta sidii meesha rabnaa taasana Soomaaliya isku wada ognahay runtii de waxaan aad ugu mahadcelinayaa beelweynta Hawiye ee casuumaadii labaad u fidisay madaxda ka soo qayb gashay shirka isku duubnida ay muujiyeen kalsoonida dhexdooda ka muuqata inay dulqaadka ay muujiyeen intii xukunka 4 sano soo dhaafay oo jiray iyo sidii Soomaalidu casuumeen baa ku sharfan yihiin qabiilka aniga waxaan ku miitaaliyaa sidiisaba biyo oo kale dowladnimadana waa doon iyo biyana markasta kala maarmaan laakiin waxa loo baahan yahay doonta in laga ilaaliyo biyaha inay soo galaan inay ku socotana waa la rabaa in laga ilaaliyana waa la rabaa marka ilaaliska ugu muhiimsan wuxuu ahaa waxa lagu heshiiyay in la dhowro wixii lagu heshiiyayna waxay ahayd dalkan 4 sano doorasho ka dhacdo dadkii guushaas keenayna waa ku mahadsan yihiin waqti dheerna meeshaan ay war badan kama furna markale waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabiyaasha xafladda iyo ka soo qaybgalayaasha intaba waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.